بودي نتاكسي لا أبا شو قبودي نيويورك أيو تاكسي لك إيه وحقادا إرباط قدتك كقادا سوق جاية لحبلود جدهود كنت نية سداد قف أيو كرسي قدام بقى شهادة وقبط وتاكسي له محوسة مايا مركا زبونكو كاستمركو مركو صافوله أيو قرآن وصار عد في عله reer yurubku mesela maraykanku uu ka furfurayay yurubtan kale waxa laga yaabaa nin guriga ka soo horjeeda ku jira inaan weligaaba kula hadlaan wada degantiin weligiina ay sarkiseen hayna inaydan isku odhaba suurtagala laakiin maraykanka iyo meelahaas waa torrog midhan oo dad afka kula soo galayo aad u hadal badan quraanku shidaa markuu quraanku baxo ay yiraahdaan heestan fiican maxay ahayd bay yiraahdaan marka codkan muddo isagu maqlay isagu in question ka la weydiiyay uu doonayay wuxuu dhahaa hees maaha waa the last revelation from God waa aakhir wahyi xagga rabbi ka yimaada dabeetana markaas uu sharxaa waxa kan dadku u sharxay konton iyo 8 kamida baa yiri waa islaamina waa shahaada u qabtay iyagoo kursiga dambe saaran mujarrad inuu quraanka maqashiyo kadibna Jaafar Idris wuxuu kala tilmaamay nin kale oo soo islaamay muslimiinta masaajidka joogo yimaada wuxuu waryaadeen dadku naar bay ku daadanayaan waa gaalo idin halkan baa iska fadhidaan warkaalayo raaca waxba idinku kaanadiin sheegun idinku kaanadiin keenoo diinta u sheega wadadu istaaga dadka wadada mariyo kulay hello ma islaam rabtaa inaad barato ma islaamaysa badbayda war naga banee qof wadada mariyo inaad tirmo islaamaysa war ka banee wadada ida qaar baa dadku isku mid ma bayda waa maxay islaamku gacantu qabtaa laba wadaad oo ka soo kaxaystay masaajidku ilaahay u sharax dabeetana isagoo halkiiba ku noqday isagoo halkaas iska taagay dadkan wadadan maray wuxuu leeyahay war ma islaamaysa dadba in badan waxay leedahay war naga tago ordo way dhaafayaan laakiin mid un baa oranaya waa maxay islaamku kiidaha waa maxay islaamku qabtaa maalin kasta dhowr qof buu islaamka soo galiya waa hal nin maalin kasta dhowr qof buu islaamka soo galiya idan waxay leeyihiin waqti inuu hadda joogno ducaada inuu tilmaamina waa dadka ninka isagu laanu islaam badan garan ma inay markaan idin soo qabqabanaya idinkuna diinta u sheega qoladiina masaajidka jooga maalin ballabun buu ka soo kaxaystaa dadka masaajidka jooga